بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan halkan kala wadaagaynaa umadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada weynta reer Galmudug, ciidda Adxa, inaan idhaahno ciid wanaagsan meel aad joogtaanba. ciiddan ciiddeeda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay ku gaara nabad, farxad iyo midnimo. waynku hambalyeynaynaa ciidda, waa isu hambalyeynaynaa. ilaahay idinkii waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaan ciiddan ciiddeeda sidaan si ka hormarsan hore looga socday Soomaali guud ahaan, reer Galmudug gaar ahaan, in ilaahay nagu gaarsiiyo. waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, hala wada farxo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.